الرحمن الرحيم كلنتي وعنو ونكسن دا وضي الكسو دا وادا برامج كفلقين توركا اي جانال كنوحر كوركا ان كلنا يوتيوب هذا خوضا بادا كجران ادي كوكوسو قد بندو نانا دا وضي الوحاكم من نغانيا وزير كاتر سندولات دولادا فدرال كا الصماليا او ايضا يا سادا دولاد كا كسمايا كيسما يا او حرونكو امامو الكا جبالان ما حا ان مدحوين فرماجو وزير كاسي كاعد ان ايضا ما si loola dagaalamo madaxweynaha maamulka jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe oo ka soo hor jeeda aragtida farmaajo halkan ayaa daawadyaal idinkugu soo gudbin doonaa xogo qarsoon oo qodobkaasi ku jira qodobada kale aan daawadyaal idinkugu soo gudbin doonana barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya somalilan oo maxkamad soo taagaysa dhallinyaro ay ku haysato arrin yaab leh haddaba maxay tahay arrintaasi goorma ayaasa dhallinyaradan la soo taagayaa maxkamad halkan ayaa daawadyaal idinkugu shaacin doonaa qodobada kale ha daawadyaal ku daawan doontaanna banaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya wasiiro iyo xildhibaano ka baxay xafladdii lix iyo labaatanka juun kadib arrin laysku qabtay haddaba maxay tahay arrintaasi maxaase laisku qabsaday xafladdaasina halkay ayay ka dhicaysay ma muqdisho mise hargeysa halkan ayaa daawadyaal idinkuugu qaadan dhigi doonaa dowladda qadarna waxaay qaramada midoobde ka hor sharaxday qorsheheeda ku aadan soomaaliya waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadyaalen idinkuugu soo gudbin doonna barnaamijkeenna falaqaynta wararka qodobadaas ayaa faahfaahintooda goordhow daawan doontaan daawadyaal balse markuu ugu hoheyso daawade intaaanan faahfaahinta guda gelin waxaan kaa codsanayaa in muuqaalkan laagalaysta si uu saaxiibo fara badan u gaaro sidoo kale daawade waxaan kaa codsanayaa in janalken haddii aad ku cusubtahay sabscribe saarato adigoo furanaya gambarekasi durbadiiba aduu hesha muuqaaladan halkaan soo gelino qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyay komantigana daawade aragtidaadnagula wadaag markaana daawade ku soo dhowo qodobadii dulmarka a soo daawatay oo intaasi ka sii faahfaahsan anigoo ku bilaabaya wasiir ka tirsan dowladda federaalk soomaaliya ayaa ciidamo ku diyaarsaday duleedka magaalada kismaayo oo xarun kumeelgaar u ah dowlad goboleedka jubbaland wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka xukuumadda soomaaliya cabdiraxmaan dheere ayaa lagu waramayaa inuu ciidamo beeleed ku diyaarsaday duleedka magaalada kismaayo ee gobolka jubbada hoose halkaasi oo ay ku badan yihiin qoyskiisa ama dadka uu ka soo jeedo wararkaaan helnay islamarkaasina ayno xaqiijiyeen ila xogogaal ayaa sheegaya in wasiirka oo siyaasad ahaan aad uga soo horjeeda madaxweyne axmed madoobe islamarkaana aad ugu dhow madaxweyne farmaajo iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee niza la filaya in kursigiisa lagu doorto kismaayo maadaama uu ka soo galayo jubbalaand waxaa suurtagala in kursigaasi loo wareejiyo degmada garbaharey hase yeeshee waxaa hadda socda dadaal la doonayo in deegaan doorashada maamul goboleedyada lagu soo koobo min hal magaalo ilo wareedyo lagu kalsoon yahay أيام مركاسي وحي ان وزير عبد الرحمن داره او بيشي سكد ان لو ديار باشا كواسي او سوغا من كيسا هادي اي دعدي ان او تغا كسمايا اما اللي اسكود ديو ان لبابا كرسيك بيشا سيدا او او دياشي ساد وزير عبد الرحمن دير او وحو كم ديا شخصياتك او قدو سودا محمد عبد الله جو وحاونا كجرا شخصياتك حوق in uu baddesho kursigiisa in kastoo qorshahaasi suurtogeli waayey cabdiraxmaan dheere ayaa sidoo kale ahaa ninkii ka shaqeeyay heshiiskii wasiirkii hore ee amniga jubbaland cabdirashiid janan isugu soo dhiibay dowladda federaalk soomaaliya ugana soo goostay maamulka jubbaland doorashada soomaaliya ayaa loo arkaa in sanadkan ay ka adag tahay sannadihii hore waxaana sababta lagu sheegay ahmiyadda ee doorashada sanadkan leedahay iyo siyaasiyiinta soomaaliyeed oo aada u kala fogaaday muddooyinkii dambe geesta kalena daawadayaal haddaynu egno somalilan ayaa maxkamad soo taagaysa dhallinyaro ay ku haysato aryaab leh ciidamada booliiska somalilan ayaa shaaciyey in qonton dhallinyaraha lasoo xiray kadib markii ay ku labisteen isla markaana ay muuqaallo iyo sawiro kusoo galeen caalanka soomaaliya iyaga oo xuseeyay lix iyo labaatanka juun qoraal ka soo baxay taliska booliiska somalilan

balse waa tiradii u badneed ee hal mar loo xiray arrintaasi midaasi oo la yaab ku noqotay bulshada soomaaliyeed qoraalka ka soo baxay ciidamada booliiska somalilan ayaan u qornaa sida tan ciidanka booliiska gobolka oodal waxay xabsiga u taxaabeen ku dhowaad qonton dhallinyaro ah kuwaasi oo la soo baxay calanka soomaaliya dhallinyaradan ayaa qaarkood ku labisnaayeen calanka halka kuwa kalena muuqaalo iyo sawire ay ku galayeen meelo ka baxsan magaalada dhallinyaradan ayaa hadda ku kala xihan xabsiyada dalka waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda iyo xeer ilaalinta si ay ugu gutaan waajibaadkooda sida warar xogogaala ku helayaan laamaha ammaanku waxaa dhallinyaradan dabada ka hagaayay cid dana gaar leh ciddaasi haggaysana waannu ku raad joognaa deg deg waa loo soo qaban doonaa inshaa allah ayaa lagu yidhi qolaalkan ka soo baxay ciidamada booliiska somaalilan dhinaca kalena daawadyal haddaenu eegna wasiiro iyo xildhibaano ka baxay xafladii lix iyo labaatankii juun kadib arin la ysku qabsaday haddaba xafladan miyay ka dhacday muqdisho mise hargeysa xog aan eelnay islamarkaas ina ay xaqiijiyeen ila xogogaal ayaa sheegaysa in wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlada federaalk soomaaliya ay habeen hore ka baxeen howlka lagu qabanayo munaasabadii logu dabaaldegayay lix iyo labaatanka juun xaflada oo lagu qabtay howl yar oo ku dhex yaalla xarunta madaxtooyada ayaa la sheegay in dhammaan dadka ka qaybgalaya oo ay ku jiraan wasiirada xildhibaanada iyo madaxda kaleba loo diiday inay moobeeladooda la galaan xoogta aan helnay ayaa tilmaameysa in amarkaasi uu ka soo baxay villa soomaaliya waxaana diiday oo dibadda munaasabada uga baxay wasiirada kale a saalax axmed jaamac oo ah wasiirka dastuurka soomaaliya oo ka soo jeeda somalilan iyo wasiirka kalluumaysiga soomaaliya cabdulaahi bidhaan warsame oo ka soo jeeda gobolka sool sidoo kale waxaa munaasabada ka baxay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka soomaaliya una badano kuwa ka soo jeeda deegaanada puntland iyo mas-uuliyiin kale cabashada xubnahan ayaa ku salaysnayd laba arrin oo kale ah in wasiirada iyo xildhibaanada ay la geli karaan moobeeladooda islamarkaana aysan jirin duruuf diidi karta iyo haddii laga reebaya in meel gaara loogu rido ama looga reebo halka hadda mas-uuliyiinta iyo shacabka la casuumayba hal meel looga reebayay dood muddo socotay ayaa guuldaraysatay waxaana la sheegay in xubno oo badan ay ka baxeen xafladda halka qaarkoodna ay bannaanka hore ka laabteen sidoo kale waxaa jira cabashooyin ku saabsanaa ciriiri aa ka jira hoolka ee ka dhaceysay xafladda dabaaldegga oo lagu qabtay howl yar kadib markii uu cudsaday madaxweyne farmaajo taasi oo iyana keentay in xildhibaano qaar oo aan la casuumin loo diiday inay xafladda ka qaybgalaan welina daawadyaal waxaa daawaneysaan barnaamijka falaqeynta wararka

<applause> ايضا ماركة لكوحاليسي سيدا ايوغو غوانتا ان لو جوا ماسترا، ميستران او لو غهر تقيا حق جرنما دا ربش دا اواتا ايه كجرا كان أي دولت دا خضر كوشكتي ان بيانك ووكيل كجوكتا دا ايه خضر علي احمد بن سايف الثاني او قد بيقرم دا ميذوبي ان بصدر الشيق علي احمد بن سايف الثاني او هذا شيء مناسبة دا اسبوع الا بعد اقرم دا ميذوبي

iyadoo ay ujeeddadu tahay ka hortaga iyo la dagaalanka xagjirnimada iyo argagixisada waxayna sheegtay inay si weyn u aaminsan tahay lamahuraanka wax kaqabashada xagjirnimada rabshadaha wata iyadoo xustay in hoolaha uu qabtay ee sanduuqa caalamiga ah ay ka faa'iideysteen dalal badan oo ay soomaaliya ka mid tahay qatar waxay leedahay qorshayaal dhowrah oo caalami ah oo loogu talagalay in lagu dhiso bulshooyin nabdoon cadaalad ah

iyo kaalmooyin horumarineed wadamada ku nool xaaladaha khilaafaadka ama kuwa ka soo baxaya shiikha aliya ayaa carabka ku adkaysa in qatar ay mar walba tahay saaxiib caalami ah oo laysku hadleyn karo ay leedahay soomaaliya maadaama ay siiso taageero siyaasadeed iyo nuucyo kale oo ay ku jirto taakuleynta milatariga si loo xoojiyo laamaha amniga loona wanaajiyo awooddeeda ay ku wajahayaan in ahaanjabaadaha joogtada ah ee uga imaanaya argagixisada وحي هاستا كعر يقضي إن قرشة قدر أو حك قبشة ربشة يارج جحيسة هي قاعدة أمني أي سنة كل جود كفيل نين سلا درت وحي شكت إن كلمة قدر أي سيس الصومالية أو جي سيدنا بحنته حنت كالموين هورو مارينت هي مال قش دين عيدا مهم ك سلا وح برشة هي بحنت فرصة الشقة أو كعوين الصومالية سو ذا هي برواقدة وحي حسين أبو رست إيتاي ahlad wax ku ool ah oo lagu yarayn karo rabshadaha islamarkaanna ay muhiim u tahay fududeynta kala soocidda iyo dhaqancelinta dhallinyarada horay uula xiriiray oo kooxaha cag jirka ah ee rabshadaha wata sidaasina ay ku suurta geli karto in dhallinyaradaasi ay dib ula midoobaan bulshadooda shiikhaa aliya ayaa tilmaamtay in howshaasi ay tahay mid adag oo u baahan kharash badan loona baahan yahay inay ka wada qayb galaan hogaamiyayaasha dhaqanka kuwa diinta iyo n g od محلقة سيدو كلانا إلا إيه قمو مارمان تاي عاوين عالم كا. شيخة أليا وحي يفتي ميسي دور كالسلتج أو أهي أدا دولي أو خذره أه كان الشاقيسة هرمارين تبول شدا وحي نكا الشاقيسة اسكو حركة دالن يرادا إيا مشاريع دا قوليسة إيا دلال بدن أو قبل كا وحي شاكتين أورو كلا الشاقينة إيا الله والقلياش سيلو هرماريا إسدحقال كا waxay sidoo kale fulinaysaa barnaamijyo lagu siinayo kumanaan qaxootiha dhallinyaro ah barakacayaal iyo kuwo soo noqnoqday fursado nololeed oo waara iyada oo loo marayo tababar xirfadeed horumarinta xirfadaha ganacsiga yaryar xirfadaha beeraha iyo kaluumaysiga iyo shaqaalaynta ardayda aqalin jibisay waxay ku dhawaaqday in la aasaasay sanduuq maaliyadeed oo lagu maalgeliyo mashaariicda laguna abuuro fursado shaqo oo la siinayo kumanaan dhallinyaro soomaaliyeed ah